faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyay mikrofoonka ninka aan saaxiibka nahay mustaqbalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. allihii suurtageliyey inaan kulligeen halkan isugu imaano iyo guddiga dhalinyarada ee United Somali Youth ee guddiga maxaan ku raahdaa midowga dhalinyarada ee soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo intaan qof oo Soomaali ah oo diversity ah oo cid walba leh isugu timid. Waa mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan kale kulli bulsho weynta Soomaaliyeed oo degan New England, kaliya ma aha Boston laakiin ka yimid Maine iyo maxaan ku yiraahdaa Connecticut iyo Vermont. Waqtigooda qaaliga ah ay halkan nagula qaybsanayaan ayna intaas oo safar ah oo saacadaha ay u soo mareen inay halkan yimaadaan Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo. Runtii waa sacrifice yaan oran karaa intaas oo saacadooda iyagoo reerahooda iyo caruurtooda la joogi kara ay saacado soo daraaf gareeyeen si ay xafladdan qurxoon caawa nagala soo qayb galaan. Marka waa mahadsan yihiin aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa xaaskayga iyo Muxubba Cabdi oo nala socotay iyadana magaalada nagala timid Buffalo. Runtii farxad weyn iyo ay tahay aad iyo aad oo waxaan la koobi karin oo aan la sharxi karin inaan caawa halkan idinkugu imaado. Waan soo daraaf garaynay 8 saacood aan soo soconnay. Runtii waxay ila ahayd inaan soo daraaf garaynay 2 saacadood maxaa yeelay waxaan ogaa inaan u soo socdo community reer Boston oo aan oran karo magaaladan aan degannahay oo taariikhiga ah waxyaabo badan inaad uga mid tihiin. Magaaladan Boston waa magaalo taariikhi ah, baal dahab nooga taala taariikhda dalkan iyo weliba siyaasiyiintooda oo aad ka xasuustaan John F. Kennedy iyo reer Kennedy oo state-kan ka yimaado oo aad looga qadarin jiray haddana looga qadariyo lagu xurmeeyo all over the world, not only maaha United States cricket maaha adduunka dhan aad looga xurmeeyo. Waxaa intaas dheer community-giina waxaad uga duwantihiin community-da kale. Kow, horta aan ka bilaabo waxaa jooga dad ka soo qayb galay halgankii SYH oo nool weli oo weliba xabsi ku soo galay oo 30 sano aan manaafacsanaynay dowladnimada iyo barwaaqada u soo halgamay
dhigoodi iyo dhididkoodi iyo maalkooda u soo horay waxaana kamid ah warsame aadan wuxuu ii sheegay warsame waa ku salaanay luguma iloobin SYL lama iloobin iyo Cabdicaziis Nuur Xiisi oo halkan nala jooga dadkii hore ah runtii waxaa idinla jooga dad legendi ah oo Soomaalida siyaasiyiinta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan marka waxaa kaloo aad unique ku tihiin oo aad uga duwan tihiin meelaha kale oo aniga aan maqlayay in markii aroos la qabo uusan qofna ka harin oo si community guud ahaan oo local harin uga qayb gashaan oo magaalooyin badan oo Soomaali ay joogaan aysan ka dhicin laga reebo Buffalo iyo haddii qof uu ka dhinto in guud ahaan si Soomaalinimo ah qofkaas loo aasto loo astro runtii waa quality weyn maxaa yeelay waxaan ognahay meelaha Soomaalidu ku badan yihiin inta badan waxaa moodaa xoogaa dhaqankii baadiyaha inuu ka jiro oo beelbeel iyo reereer lisu kala sooco laakiin Ilaahay waa idinka badbaadiyay idinka waxaan iska leh ma hadda saan qiyaasayo dadka wadaniinta oo idinkaga soo horreeyay dalka Cabdicaziis Nuur Xiisi oo ka mid yahay maxaa yeelay waxaa Soomaali hore u tiraahdaa hore loo oran jiray ratiga weyn saan qaadkiisu leeyahay marka haddii dad wanaagsan meel idinka dadka uga soo hormaraan kuwa ka dambeeyana waxay qaataan dhaqankaas waxaase caawa iga yaabiyey oo ah qof walba oo Soomaali inuu uga daydo Mr. Tucker Cabdullaahi Takraawe maasha allah wuxuu ii sheegay odaga aabe inay saaxiibo ahaan jireen uu only ka yar yahay aabahay hadduu noolaan lahaa saddex sano iyo afar sano marka waxaan qiyaasayaa inuu 80-kii madax la galay Tucker bacdama aabahay uu jiri lahaa 85 meelahaas saasay tahayna wuxuu ii sheegay inuu jaamacad ka baxay sanadkii hadda la soo dhaafay jaamacad afar sanaha inuu ka baxay intaan ognahay dhalinyaradeena ay fadhiyaan fadhi ku diriyada ay ka sheekaysanayaan qabyaalada marka waa wax looga daydo runtii tacliintu ma laha da' ma laha taasa waxay caddaynaysaa qofka maskaxdiisa inaysan duqoobin oo waxbarashadu aysan yaraan lahayn oo qof walba oo halkan fadhiya iyo dadka kale oo naga maqan Soomaalida ah oo isu haysta inay duqoobeen laga yaabo inay 30 jirro yihiin ama 40 jirro yihiin oo yiraahdaan maskaxda iga duqooday waxma baran karo inay ku daydaan Tucker isagoo da'daas ah inuu ka soo qalinjabiyey Massachusetts University marka waxaan oran karaa astaamaha ugu duwan tihiin Soomaalida kale ee meelaha kala degan maxaa yeelay meelaha kale kuma arag xitaa qof 40 jir ah oo jaamacad ka graduate gareeyay marka runtii waa ku faraxsanahay caawa intaan qof oo Soomaali ah inay si gacmo furan oo diiran inoo soo dhaweeyeen waana waxaan filaynaa xaqiiqdii inaan helno soo dhaweyntan wanaagsan oo walaaltinimada kalgacaltooyada leh runtii waa waxaan sugeynay waxaan oran karaa oo aan ku tilmaami karaa tayo marka bacdamaa tiro badan idin lahayn waxa taa sameeyay waa tayo wey waana waxaan raadinayno tiro waa fiican tahay laakiin waxaa ka fiican tayo haddii kumaan kun hadaa tihiin mal aan lahayn tayo haddii waxaan oran karaa maxaan ku raahdaa wax macna lama leh in yaroo waxaa ka qiimo badan ama ka wanaagsan tayo leh haba yaraadaanba maxay tayada samayn kartaa marka ninka dhalinyarada ahaa halkan soo istaagay oo yiri waxaan u orday state senator
een qof kale uu orday mayor hamza een hadii uu san ogeyn dad tayalo meeshan degan haduu san ogeyn ama isan ogeyn ma isan ordeen marka waxaan hubaa inay isku haleenayaan idinka een rabay inay muujiyaan Soomaalida degan halkan inay yihiin dad tayale oo ee dadka dalkan degan sida hadda ninkii hadda meeshan noogu yimid oo ee Senator Kerry xafiiskiisa ka socday oo idinku yimaada halkan soo idin qadarinaya macnaha leedihiin taas waxay muujinaysaa inaad tayatihiin maxaas ka sii fiican waxaas ka sii fiican sida ee maxaan ku raahdaa Mayor Cabdiraxmaan aan isla dhigin jiray iskoolka xogaa uga weynaa laakiin isagii idinma sheegin laakiin raalli ahow Cabdiraxmaan ina wax kala cadeeyo waa loo baahan yahay marmar inaas organize garaysaan runtii oo aad is-abaabushaan oo aad midowdaan oo waxyaabaha soomaaliya kala qeybiyey oo dhibaatadan ognahay soomaaliya heerka ay taaganta gaarsiiyey aad ilowdaan oo sida ninkaasoo kaleoo soomaaliga ah la yiraahdo nabad la siiyo waqti hawshiisa iyo abaabulkiisa uu ku samaysto looga qayb galo siyaasadaha politicianska looga casumo waxaan hubaa bacdama magaalada ay tahay magaalooyinka ugu kolejooyinka universityga badan in laga raadi xitaa scholarships marka dadka ay organized yihiin siyaabo badan ayaa wax lagu helaa scholarships waxaad ku ogaanaysaa markii aad dadka la xiriirto information aad hesho informationkii bacdama dadka organized yahay community-gu imaanaya dhibaatooyinka maxkamadaha ma qabtaan oo meelaha kale soomaalida ay qabaan oo ilmaha la xiraayo haddii dadku ay communitygaas ay organized yihiin judgeka iyo district attorneyska inta lala fariisto ilaa kull election ay wada galaan kulligood la yiraahdo haddaa codkeena rabto waa inaad dhaqankeena barato dhaqankeena muxuu yahay inaydan no treat garaynin like dadka native-ka ah waddankan degan ama African American ha ahaadaan ama Spanish-ka ha ahaadaan annagu waa cusubnahay culture ka duwanaan wadanaa culture-kan waddankan marka inaad ogaataan oo aan idin siino education oo ilmaha yararka aan lagu xirin waxyaabo sahlan oo lidinku tixgeliyo awooda leedihiin iyo codkaad bixin kartaan saa isku duwan tihiin wax la malayn kara ma ah laakiin waxaas dhan waxay ku yimaadaan leadership wanaagsan community ismaqla oo kala dambeyn leh iyo dad tayo leh oo hoggaamiya waxaan qabaa maanta waa barannay dadka Soomaali hor ordi jiray 20 sano la soo dhaafay oo lahaa Soomaali waxaan ku celinaynaa dhaqankii miyiga waa soo aragnay dhibaatooyinka inoo geysteen gudihii iyo dibadiiba marka in markaas la yiraahdo waqtigii dadkii ka hadli jiray kala qaybinta iyo qabyaaladda waqtigeeda waa dhammaatay maxaa yeelay dadkaas waxaa hoggaaminaya ama hawlahaas aad iyo aad ugu mashquulsan dadka aanan aqoonta badan lahayn dhaqankii baadiyaha haysta in la yiraahdo fariista bal markaan aan wajigi bedelna marka aan raadinno dad tayo leh dad systemka fahmi kara dadka mideyn kara oo walaalo ka dhigi kara dad qabyaaladda ku yartahay dad cadaalad ah markaas haddii taas la helo runtii waxaad muujinaysaan tayo dadka dalkan degan lagula maxaan ku raahdo noolaado laakiin haddii la qaybsan yahay maasha Allah waa ku faraxsanahay inaad tihiin dad macnaha isu yimaado markii farxad jirto aroos markii dhibaato jirtana la isu yimaado laakiin mar kalena la isku yimaado inay jirto markii la rabo horumar in la gaaro horumar xaggee laga gaarayaa in waddankan wax laga qabsado tacliintii shaqooyinkii meel walbaba taasna waxay ku imaanaysaa idinkoo u fakara ama u dhaqma sida waddankan looga dhaqmo oo ah organized dadku inay yihiin marka taas waa midda aan ugu talagalay inaan idinku booriyo oo aan idin kala hadlo maxaan ku raad hadaa tihiin reer Boston in aad iskaashataan tayo fiican la raadiyo la yunaad garoobo wax alla wixii dad kala qaybinaya meel laska dhigo
كدبنا دتك ودن كان هجامينايا لالا جان قادو ايدن اوغادان ان اتيهين دد يونيك اه دقن غارله او اسلانا او وباهن ان لسيو ان مخان كوراهدا بريفرنس وحلي يراهد معناه اذا مركي اد ميلها تخغلين اد لدين سيو وهي كو ابارسه تخغلين ودن كان ما اها وا كوسينيا ما هو ان اد اشقيسته او اتستو نيكا بريتيشن كا هدا عاو مش نوغو يمد وخو كو حسابتما يا بري ان اد اوديسان بعد ما هو هدا ادين يمد وا تو واي واي وان واي كليا ما وحي سي كليا ما قف كان وينو كو اركو ان اد وخ دنكا كا ايمان كران هل قف وخبا تري مايو دنكينو وخو كا ايمان كرا ماركي انتانو قف مر ولبا اي تاغنت يركي دنيردا اها نيكي دنيردا والكي هلكن ميشن سو استاغ وخو ييري ودنكان وخا لغي قانا تاون هول ميتين تان هول ميتينك ugu badan aniga aan soo arkay intaan siyaasadda ku jiray New York intaan in lamid ah wareed isku ma iman tan hall meetings en ninki caawi yimid wuxuu ogaanaya awooda lahaan kartaan iyo wuxuu idin kaga tala galayo marka waa laga fiican yahay ama ma haboona in marmar saaru kale isku yimaado oo yidoo la faraxsan la kala tago waxa loo baahay in meeshan laga qaado what's next maxaa ku xiga tan waxa ku xiga hawl iyo shaqo in la organize group dadka wanaagsan radio dhalinyaradii la isticmaalo maxay la iyaga xalan qalbigooda fiican yahay qabil iyo baqti ma laha in dhalinyada la isticmaalo system ku way qaanan iyagii marka mustaqbal loo sameeyo mustaqbalku muxuu yahay in ay dalkaan wax ka qabsadaan oo siyaasadu u ordaan councilman u ordaan state senator u ordaan mayor u ordaan khasma hayna wiin garayaan in la yiraahdo somali descent ya urday oo idinku dhanaa daba socotaan taas waa tan boston iyo baraarujinta aan rabo inaan ku baraarujiyo in aad midnimada raadisan iyo soomaalnimada waxaan uga weecanayaa dhankii soomaaliya marka en soomaaliya ان شاء الله ان شاء الله ان ولال واو غوبابي هبن دو وحان تاغ سياتل سياتل وحا سوو تيمد الا 3000 او قف كون قف بنانكا دبدا لو علي ماير كي مغالداس وحو اركا 3000 او فديده ميش وا عجل وحو ييري ولغي تانو كلا ما اركن ولغي ما اركن انتانو قف كونفنشن ما konvensionada siyaasadaha intaas ee ka soo qayb galaan oo magaalo walba iyo county walba laga keena 3000 dad gaaraya oo madmadow wiliis ma arag wuxuu cadeeyay uu yiri magaaladan waxa degan Seattle Soomaalida ugu fiican adduunka macnaheedu waa macnaheedu wuxuu xudanayaa ogaada codbu ka rabaa vote markuu leeyahay dadku ugu fiican adduunka yaa tihiin maxaa yeelay 3000 cayaar ma marka waa baraarujinayna Soomaalida kale oo meelaha kale jooga wax kasta waxay ku yimaadaan midnimo waa soo aragnay kulligeen qaybsanaan iyo qabiil Soomaali meesha ay hadda gaarsiisay sharaf darrada iyo fool xumada iyo fowdada ee maanta Soomaali u horseeday waa garanayna en ko fowdadaasi waxa kamid ah dadkii bulshada ee Soomaaliyeed in ay isku hor yimaadaan kulligood waxaan ka hadlayaa markii dawladdii hore burburtay dadkii Soomaaliyeed walaha ahaa oo abtiga iyo eedooyinka iyo qaraabada iyo sidiyash isku ahaa ilaahay isku diray oo fool xumadii iyo xarbu ahalkii looga oo ka dhacay oo kala kala qaxay oo qof walba meesha uu carari karo uu ka raadsaday maangalin bees waxa uu ahaa qabyaalad ciidamadii markii wadan burburo waxa badbaadiya ama society-gu isqabto ama civil unrest uu bilaawdo oo nidaamkii iyo law and order-kii uu khalkhal galo waxa soo baxa ciidamada oo loo diyaariyay in ay wadanka xasiliyaan
oo law and order ku soo celiyaan iyagii ba fowdadii u hormaray hadana meeshii ay ciidamadii loo tababaray inay wadanka difaacaan oo nabadgelyadii soo celiyaan iyagu inay qayb ka noqdaan burburkii dalka markaas weeye markii systemkii uu collapse garoobay maxaa yeelay society-ga marka nabada jirto waa la educate garayaa waxaa la baraa waaltinimada wadanka waxa uu wadanku uga baahan yahay iyaga maaha wadanka iyagu waxay wadanku uga baahan yihiin maaha sida uu Kennedy u yiri John F. Kennedy u yiri waa iyagu wadanka waxay u sameyn karaan in la baro oo wadanimadii lagu maxaan furaha wadanimadii lagu dhaliyo taas ma dhicin taas ma dhicin society-gii waa burburay ciidamadii ahayd inay soo celiyaan amniga iyaguna waa raaceen oo waa kala qaybsameen ayaan darada ku xigta waxay ahayd culamaa diinkii maxay aqoon-yahanadan ku xujiyo ciidamadii markii ay saas noqdeen oo ay ka qayb galeen dhibaatadii aqoon-yahanadii maxaa laga rabay inay yidhaahdaan warqabyaaladan aan ka fiirsanno dhib badan baynoo keeni doontaa bal oo qoladan ciidamada ah oo ordaya oo la baxay jabhadaha bal aan kala dejinno aqoonteennii dadkii wax bartay oo isla soo koray oo jaamacadaha iyo kulli meel walba wada aaday bal aan u caaqil celin dadkan waa lahayna ma aysan yeelin qaarkoodna waa kala qaybsameen qaarna duurka iska galeen qaarna dhibaatadii dhinac ka galeen aqoon-yahanadii culimaadiinkii hadda waxa maanta dhibka wada soomaaliya waa culimaadiinkii yaana dhihin dadkii culimaadiinkii qayb ka mida maxay markii hore kusoo galeen waxay yidhaahdeen diintii kusoo galeen haddana waa arkaan sidii diintii ay u fasirayaan oo waa shabaab oo aan la oran karin diin maxaa yeelay diin ogol in dadka meena lasoo dhex dhigo oo dad innocentiyay caruur iyo mas-uuliyiin kulli ee meesha ku go-aan diin qoraysa ma jirto hadda tan siyaasadda taalla marka waxay tahay oan ognahay xaaladda hadda aan ku jirno oday dhaqameedyadii marka oo hadda baryahaan maqlayseen in lasoo aruurinayo oo la rabo wadanka inay ka saaraan transitionka ay qayb ka noqdaan transitionka ama xilli ku meel gaarka ah inay ka saaraan waxaan oran karaa waa qaybta hadda ugu dambeysay oo u hartay Soomaaliya maxaa yeelay oday dhaqameedyadu waxay ahaayeen traditionally dadka markii dhib u dhaco ama beeluhu ay beeluhu dagaalamaan in loo noqdo oo iyagu ay xal keenaan hadda iyagii siyaasadda la soo geliyey waxaa la rabaa in ay keenaan soo xushaan baarlamaanka waxaan ka baqayaa marka ciidamadii waa lumin aqoon-yahanadii intooda badan waa lumin ama qaarkood duurka iska galeen oo haddee waa annaga ka mid ah oo qof walba noloshiisa iska wata culimaadiinkii waa aragnay kuwa shabaab kale leeyahay qayb ka mida weyleene hadda oday dhaqameedyadii ama maxaan ku raahdaa duubtii ama odayaashii waa meesha ugu dambeysay oo sidaad ogtihiin waxaa laga baqayaa in ay soo baxaan kuwo badan oo aanan oday dhaqameedya sax ahayn oo markaas lagu tirtiro intii hartay oo dhaqanka soomaaliyeeda waa intii ugu dambeysay waxaa loo baahan yahay marka annaga haddaan nahay dadka qurbaha jooga in hawshaas aan laga seexan ilan waa isnaqaanaa waxaa la yidhi wixii qabiilaha loo qaybsado beelaha loo qaybsado beel walba way taqaanaa dadka odayaasha ah la yaqaano in la yidhaahdo odayaashaasi waa odayaashii saxa ahaa odayaasha beenta ah in la yidhaahdo fariista inaan qayb ka noqonno maaha inaan aamusno siyaasiyiinta inaan u sheegno aan idhaahno siyaasiyiin idinku maalmaad joogtaan laakiin oday dhaqameedyadu waxay jireen kumaan kun sano wayna jiri doonaan yaan lagu cayaarin sharafkooda yaan lagu cayaarin xurmadoodii yaan dhulka lagu ridin ilan wax kaloo hare ma lahe iyagii hala raadiyo kuwii saxda ahaa duubtadii saxda ahaa oday dhaqameedyadii saxa ahaa salaadiintii ugaasyadii caaqiliintii beldaajiyaashii
إمامتي كل إن الراديو صحها ليراه ذم مركز دت هياله أو دت كين مثالي كره أول هدا تودر جرتين وارلوردز هذا وحصادر تان دت هياله أو ونكسن أو بارلمان كده كاتب كلا تاس مركز دعوه أو أن كوجو ليس إنه هدا أن تيانه كل جين تيانه هيلانه وأن راهنو تيا كينا اللي بنا تيا كينا ما أحب حسب جيني كتر سين تيو لكن by nature ده تيا له إني يهين وحنو بامرك حدين قدان member of parliament يسكاس أم اللي بنا داس ده تيا له إني كين دونان حكومة تيا له مركز إني كين دونان يعني أم سنة een hadii marka dad la soo xulo aan fiicneyn oo xillibaano aan wanaagsaneen aqoontooda iyo dadnimadooda iyo character-kooda aan wanaagsaneen iyo Soomaalimadooda maxaa dhacays marka waxa dhacaya wixii dhacay 10 sano ka hor bin aadankan wuxuu nool yahay inuu taariikhda wax ka barto taariikhda hadaan waxba ka baran xoolaha Ilaahay abuuray waxba ma dhaantid wa ina traahdo shalay dib ka saay ugu dhacay wuxuuna ugu dhacay sababtaas wajii xumadan waxay u agtaa tii shalay oo kale oo golaan ma yana u noqdo sidii shalo kale maxaa yeelay dib kale ma rabo inaan maro dibkii hore muxuu ahaa markii la keenay xil dhibaano aan u qalmin oo aan tayo lahayn xil dhibaankaasi ma yaqaano wax loo doorto wuxuu kala kali og yahay in uu meeshaasi dantiisa shakhsi ah u fadhiyo bas waxa dhacaysa marka in booskii gudoomiyaha iyo madaxweynaha lagu gorgortamo marka ee noqoto suuqi xoolaha oo la yiraahdo bic yaa lacag haysta 10 sano oo dib ah yaan soo marnay transitional 10 sano gaara waligid lama arag waxaan ugu wacan runtu marka aan sheego bilaawgi oo ku bilaawday si khaldan kama hadlay 4.5 iyadoo cadaalad darro ay tahay laakiin hada cadaalad darro waxay ku darta waxay ku gudbisaa cadaalad xumo kale en in la yiraahdo dhaqameedyadaas waxaad keentaan dad ka duwan taya ahaan aqoon ahaan karti ahaan wixii hore aad keensan jirteen hadda ogaada xillibaanadii hore u jirjireen dad fiican oo ku jireen oo aad u badan kuwa badan oo xunna waa jireen oo aan fahamsanayn waxay meesha u fadhiyaan iyo cidii masalayaan iyo waddanka dhibku ku jiro maxaa dhacday marka xaqiiq weeye ninka musharaxa ah wuxuu ku soo baxay inta badan lacag ninka xillibaanka ah waxa la siinayay lacag ninkii markuu yimaado marka la doortay wuxuu og yahay in dadkan aysan si genuine u dooran u iibsaday iyagii wax abaalo uu hayo marka malaha iyagana waxay og yihiin in la iibsaday ninkaas wax la doortay wax ma weydisan karaan yaa loo shaqeeyay marka waxay og yihiin haday u noqdaan yiraahdaan waxaan ka rabnaa wuxuu leeyahay haddii shalan ku gatay hawshiin waa noqol dhamaatay waxaan rabaa waa helay adna waa rabtay wixii aad rabtay oo temporary ahayd haa hada waa sahla marka waxa loo baahan yahay inuu xillibaankaas fahmo war waxaad gadanayso waa sharafkaaga kaliya ma aha sharafka dalkaaga iibsanaysa cid ku gadan karta oo bini aadan ma jirto laba shilin lagu siiyo ama laba dollar lagu siiyo waxay dhamaanaysaa birri ama maanta dhamaanaysaa waxa ku xigta 10 sano oo mushahar la'aan ah xogaa way ku gateen Ilaahay wuxuu keenay cadaaladii mushahar lama siiyo illa intaas yarta ah oo sandareerada ah ya ku qanceen 10 sano mushahar la siiyo
oo meesha kaneeca ku cunto oo ay ku xanuunsadaan oo qaarkood ay ku dhintaan oo qaarkood ay ku dhaawacmaan oo lagu ehaaneeyo waxaa laga yaabaa 2,000-3,000 in la siiyo marka in maskaxdooda lagu celin yiraahdo war meeshii shalay dalka ha ku celin ma aha waxaad dhibaysa naftaada keliya ma aha oo haddaad doorato haddaad qaadato laaluush ama braib aad qaadato ma aha waxaad dhibaysa naftaada ma ahee dalkii oo dhan yaa isbaaro u dhigatay oo dhibtay marka in la yiraahdo sharafka ka xig qofka asleedahay waa wanaagsan yahay waa soomaali waxbuu qaban karaa dooro hadhow haddii ay wax isbedesho ay xumaato waxaad odhan kartaa anigu waxaan doortay nin wanaagsan laakiin wixii aan ku doortay uu ballanqaaday ma qaban vote of no confidence aan ku siinaa marka ilan hawshii shalay imaada iibsan aniga xor baanahay hawshaa tiri waa qabanayaana ma aadan qaban kasoo jawaab inta loo yeero ninkii madaxweynaha ahaa ama prime ministerka loo yeero la yiraahdo haye waa kula xisaabta maayo ilan shalay waxba kuma uusiin kuma uusan gadan waxaa la rabaa in aan faafino aan niraano hadda tan taala fiiriya marka tan taala baarlamaan dhan oo shaqeynaya la yiri waxba kuma toornidin socda maxaa yeelay shalay yay ahayd in ay yiraahdaan maya haddaysan dowladda fiicnayn waa hor keenaynaa baarlamaanka waxbaan baranay waa haddii dadku aysan damiin ahayn waxaan xasuustaa markaan yaryareen oo qur-aanka la dhiganayay maalin walba looxa qur-aanka waa la dhaqaa qof walba fahmidiisa ku xiranta kan damiinkaana ma dhaqo maalinta ku xigtaa sidii uga soo baxaa looxii hor saan oo kale ku soo dhaweynay dadku waalaha ay coordinate garaynayaan wixii la keeno oo revenue ah dadkii meeshii sidii loo baahnaa loo isticmaalo yaa la gaari karaa horumar laakiin markii cid walba tiraahdo gaar baan u istaagaynaa waxaan idiin sheegayaa gaar istaagid macnaheedu waxay tahay high unemployment shaqo la-aan meelahaas leh gobollaan jira markaad fiiriso iyo muqdisho guud ahaan 100% way unemploymentiga shaqo la-aanta cudurku iyo caafimaad darradu kaba daran aqoon xumada iyo tacliin la-aantuna waa sidoo kale marka waxaa loo baahanya qofka inuu yidhaahdo war waxaan u baahannahay adduunka o dhan baa isu tagaya aan isu imaano cid walba waxay qabtaa sheegato miiska hala soo wada fadhiisto xaq darraysan qofna raadin iyo sadbursi unitygii hal raadiyo cid gaar u istaagi karta ma laha central government aan xoojinno si wadamada dariska ah aan ulama caamilno adduunkana aan ulama caamilno kheyraadka dalkeenna dabiiciga ahna loola soo baxo taas waxaa lagu gaaraa iyadoo la helo dowlad taya ah runta markaan idiin sheego intii yarta ahayd aan joognay waxa keliya aan sameynay waxay ahayd waxaan waddankan ka aragnay meeshaanan ka aragnay bacdama aan muddo joognay dadkan halkan jooga nagama fiicna nagama caqli badna nagama aqoon badna waxay fahmeen keliya law and order iyo nidaam system in la dhiso systemkii unbaan meesha geenay waana implement garaynay marka qurba joogta reer Boston oo idinkoo tayadii ah aqoon-yahanadii ah in lis organize gareeyo aan la hadalna dadkeena xagga jooga soomaaliya aan involve gareyno aan wax wanaagsan u sheegno maxaa yeelay haddii ay dhacdo annaguna inaan raahno halkan aan ku kala qaybsannahay oo maskaxdii ah iyagii maxaad moodaa marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa annaga haddaan tayanahay xisbiga tayo waxaan u dhisnay dadka wanaagsan inaan raadinno waxaan u taagannahay sinaan iyo cadaalad haddii mar sinaan iyo cadaalad ee lunto cadaalad haddee lunto uu qof uu maskaxdiisa geliyo
inuu ka fiican yahay ama uu ka sad bursado walaalkiis kan kalena muxuu leeyahay maya waa ka diid halkaas maxaa ka soo baxaya marka iska horimaad waxaan rabaa qof walba inuu yiraahdo walaalow bal waxaan dhisanna horta dadkeena iyo shacabkeena dalkeena aanu naxno sumcad xumadana haysata oo adduunka naga haysata oo macnaha aan nahay waddanka ugu liita adduunka oo wax kasta oo xun lagu tilmaamo soomaaliya riboran akhrinay doraad oo nigeria laga qoray ninka ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay somalization aa ka socda meeshan waa meelaha dagaalada ka socdaan somalization waa new term way oo macnaha waxyaabaha laaba oo fail state ku dhow yaa hadda waxaa loo baxshay somalization markaas wuxuu leeyahay aan iska ilaalino dhibka soomaaliya waa aragtaan wax ku dhacay somalization aan iska ilaalino xarbu ahalka aan iska ilaalino isdilka hal iska ilaaliyo waa marka muslimiinta iyo gaalada isdilayaan bal annaga maxaan isku dilaynaa marka sawaali maaha in annagii oo homogeneous ah oo is dhalnay oo dad waala ah oo dhaqan wadaagna oo diin wadaagna ummad islaan iyo kristan u qaybsan oo qabiilo kale af ah u qaybsan oo ingiriiska keliya ay isku afgartaan inay yidhaahdaan soomaaliya yaan lagu dayan ninka maanta la fadhiya meel anoo ree hebela ka waran marka qofkaas wuxuu mudan yahay isagoo nool in la aaso hurdada halaga kaco hurdada halaga kaco waxaan idiin sheegayaa soomaaliya meel fog oo aada u fog iyo ku dhacday waxa looga bixin karana maaha qof walba inuu gurigiis ka fadhiyo qof walba inuu telefoon ku hadlo u yidhaahdo maxaa laga soo sheegay soomaaliya ma aha maaha intaa la fariisto meelaha qaarkood qof uu ku faano anoo ree hebelah ma aha soomaaliya ceel waxay ku dhacday aada iyo aada iyo aada u fog dadkeedana waa idinka jooska idiin yaalla wuxuu yahay inaad isweydiisaan ma dalkan yaratan inaad joogtaan weligiin caruurtiinan joogaan ilmaha awooyaasha awtiina joogaan mise waxaad doonaysaan dalkii in lagu noqdo fiicnaa oo saxada wanaagsanaa oo islaamaha iyo odayaasha meelahan jooga ay soo qoraxaystaan markay daawo u baahdaan keliya ay soo noqdaan taasna waxaa lagu gaaraa waxay tahay in maanta qof walba halkan fadhiya iyo inta naga maqan in laisu yimaado oo la yidhaahdo war danta soomaaliya waxay ku jirtaa annagoo isku duuban oo mid ah kan xanuunsanna la yidhahdo ninkan hal ogaado waa xanuunsan yahay xanuunka ma aha qof sare jiifa qofka qabiilka labuka waa xanuunsan yahay kaasaan ugu daran in la tilmaamo la yidhahdo ninkan dhakhtar u baahan yahay haloo macnaha qur-aan haloo akhriyo haloo duceeyo inta wanaagsan haddii xitaa ay yar tahay ay israacdo waxaan hubaa inaad ka awood badinaysaan haddii xitaa ay badan yihiin kuwa xun waa hubaa laakiin ilaahay jidka toosan hana tuso soomaali maanta darsi u haray malah darsi u haray oo hadda la sugi karo oo aanan hadda hore usoo dhicin ma jiraan wax kastoo xun waa dhaceen wax kastoo xun waa dhaceen waxa loo baahan yahay marka inaad garab nagu siisaan gacan nagu siisaan in aan dadka wanaagsan isku raadinno oo aan data samayno data base aan samayno oo aan dadka kala socono inta ciidamada ah anu waxaan filayay markaan tegay dad badan oo ciidama ah inay iga daba yimaadaan kimiko kale iyo halka markaan isku aragno wuxuu leeyahay maxaa ii soo wici weyday marka inaadin sugin in soo waco oo haddii ay dhacdo waddanka isbeddel fiican ka dhaco qof walba oo khibrad leh aqoon leh waddankii lagu soo noqdo haddii kale waddankii ummado kale yaa u talinaya
markaadalkay waxaan ku soo koobaya reer Boston waxaan rabaa inaad noqotaan xubno firfircoon oo ka tirsan ururka tayo magaalooyinka kale oo idin dhowna waa tagi doonaa insha Allah inteena tagin ka hor inaad sii gaarsiisaan inaan u soo soconno misku raacno intaas tayo waxay u taagan tahay dad tayo leh in la helo oo idinku aad ka mid tihiin tala wadaag in la noqdo anigu hadda khaldanahay liyaad war waa khaldan tahay iyo tanaasul in la helo saddexdaas aan ku shaqeyno waa guuleysanayna hadalku waxaan ku soo gabagabeynayaa shaqo waa noo bilaabatay waddankeena waxaa maamulaya dad idinkoo kale ah oo ajnabi ah waxaa u talinaya dad idinkoo kale ah waxaa dictation u yeernaya kuwa jooga gudaha dad idinkoo kale ah oo guryahooda soo nadiifsaday inaan ka kacno fadhiga inaan u istaagno dalkeenna in wixii ay sameeyeen iswaayashaas ku dayno dadkaas dad la gaari kara ma aha Allah ha u naxariisto in aan isku dayno jidka ay mareen inaan marno insha Allah waa isku soo noqon doonaa waxaan idinkaga tagayaa hadduu eebbe yiraahdo inaan wada shaqeyno dadka naga maqanna aad u yartaan intaad shirar kala yeelataan kulleyba waxaan magacaabi doonaa guddi oo magaaladan ah oo ka wakiila xog oo ka wakiila ururka tayo yaan magacaabinaa waxaan furaynaa chapter iyo xafiis waxaan organise garaynaa shacabka jooga halkan siyaasadda dalkan waa ka qayb galaynaa tan soomaaliya waa ka qayb galaynaa soomaaliya ha noolaato soomaaliya hasraacdo habeen wanaagsan waa maasantiin in waqti dambayn joognaa.